laba boqol arday oo ku qalin jebinaya jaamacadda Guulsfureed ee magaalada Burco ayaa maanta wanbabaxay caasimadda dalka ee Hargeysa, kuwaas oo ka qayb galay doona sanad guuradii 10aad ee jaamacaddaasi, sidoo kalena munaasabad qalin jebin ah lagu qaban doono xarunta guud ee Soomaaliland ee jaamacadda Guulsfureed ee magaalada Hargeysa. Ardaydani ka qalin jebinaysa qaybaha jaamacadda Guulsfureed ee magaalada Burco ayaa waxay socdaan leer ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka, kuwaas oo koox kastaba ay hoggaaminayeen imaanka kuliyadaha ay ka kala socdaan ardaydani. Intii kooxahani ardayda ah ee ka qalin jebisay jaamacadda Guulsfureed ka soo ambabixin gobolka Togdheer ayaa waxa saxaafadda la hadlay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Guulsfureed, kuwaas oo hambalyo iyo boogaadin u diray ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Guulsfureed, sidoo kalena ka qayb geli doona sanad guuradii 10aad ee jaamacadda Guulsfureed, waxaana yidhaahdeen: waxaan u ambalyeynayaa dhammaan beesha Guulsfureed, jaamacadda Guulsfureed oo lixda xarumood kala ah. Waxaan meeshan ka cadeynaynaa maanta inaan u soconno laba xafladood oo isugu kaana jirto oo qaybta Hargeysa aan u socono headquarterka, iyadoo noo noqonaysa mataqaanay labada xafladood oo nagu waaweyn, midna waa sanad guuradii 10aad ee Guulsfureed, midna waa xafladii caadigeed oo sanad walba noo dhici jirtay ardayda. Waxaan ku soconaa meeshan shan kuliyadood iyo wafdi kale oo nala socda. Waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Guulsfureed Burco ee ka qalin jebinaysa oo isugu jirta shan kuliyadood oo kala ah kuliyadda ICT-ga, kuliyadda MSIT-ga, kuliyadda Clinical Medicine-ka iyo kuliyadda Education-ka. Waxaa maanta safarkan aan u baxayno Hargeysa ujeedadiisu ay tahay si loo weyneeyo, maadaama jaamacaddu ay toban guuradeedu ay tahay oo 10 sano u dhammaadeen. Ujeedada iyadoo markaa xafladda aan aada u weyneynayno ayaa sababtay in Hargeysa la isugu tago, iyadoo markaa wafuud badan ka soo qayb geli doonto xafladdaas oo laba xaflood isugu jirta: sanad guuradii 10aad ee jaamacadaha Guulsfureed iyo graduationkii 2015. Maasha allah, maanta waa farxad weyn baynoo tahay hadaan nahay baahda jaamacadda Guulsfureed. Waxaanu maanta anuu ambabixi doonaa anaga iyo ardayda qalin jebisay ee jaamacadda Guulsfureed Burco, caasimada dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, halkaas ay ku qabsoomi doonto qalinjebintii guud ee u dhacaysay dhammaan jaamacadaha Guulsfureed, iyo xalfad labaad, munaasabad labaad oo ku dhex jirta oo ah toban guuradii jaamacadda. Waa guul usoo hoyatay baan leeyahay. Marka ardayda markaa ka qalinjebinaysa dhammaan maanta, maxay ahay tolay qalinjebintan maanta, waxaan usoo jeedinaynaa hambalyo. Si kastaba ha ahaatee, ardaydan ayaa ka qayb geli doonta munaasabad maalinimada berri ah ka dhici doonta magaalada Hargeysa. Maxamed Siciid Gaxnoog, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Burco.